waxaa kheyriyada magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guurada 80-aad ee ciidamada booliska somalilan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka awdal ka degmada boorama, saraakiil ciidan, saraakiil xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada somalilan. munaasabadan ayaa waxaa loogu soo bandhigay xuduudda ciidamada booliska somalilan ee gobolka awdal. hadallo munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxa u dhaceen sida tan: dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4,606 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2,000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. dilalku sanadkan hoos bay u dhaceen, 4 dil baa dhacay. markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen. ka wakiila ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee gobolka awdal iyo guud ahaan taliyaha ciidankaba intaba wakiilka ah, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, allah ini barakeeyaan leh dhammaan ciidanka asluubta. maanta ka wakiila waxaan halkan ku soo dhoweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska, anigoo ah taliya xabsiga. waxaan nahay hooyo iyo aabo anagiyo booliisku. sanadkii hore ciidanka gobolka jooga, gaadiidka ciidan ee gobolka jooga, marka laisbarbardhigo inta maanta jooga xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda, waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska jamhuuriyadda, isagana waanu mahadnaqay. saad og tihiin boolisku waa kuwa had iyo habeen u taagan siday wax uga qaban lahaayeen wax kasta oo dadka dhibaya. ciidanka si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa ciidanka maanta madashan jooga ee qaybta gobolka awdal ka tirsan ee bilayska, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. waxaan halkan ka hambalyeynayaa ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybto cabdikhayre, saraakiisha iyo ciidamada dhammaantood oo habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo, in laisbarbar taago, in lagu bogaadiyo kaalinta ay hayaan iyo arrinka ay bulshada u hayaan. waxaan leeyahay maanta hambalyo hambalyo, alfa marra hambalyo. aad baanu raalli idinka nahay shaqadiinna. waxaanu leenahay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaa intaa idinla kasii kordhisaan, anana diyaar waxaanu idin leenahay mar walba inaanu idin garab taagaano waa naga ballan. waxaa la yaala wixii cabasho idinka yimaada inaanu anana qacin buuxno ula tagno. waa cabdiqani maxamuud, Star TV, Boorama. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.